السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا اسكسونا قدونا أكسان أصحابي شرقرية فيديو شرقرية أصحابتيني فاميل كيني ميلو بكتورة لايك تانهي ديرقليني نوتا هيا وبدي لايك تا أصحابتا نقول عصبنا وحايدا لي أصحابي كسور دوادا قعم فوران جانال كوا جانال كيني قدها أقلا إن وحبضن أفا إذا لها كيه ليسين وحبضن كليتان ويسوس عدان إن شاء الله gacmo furan kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad ba asxaabey soo baxa maanta soo baxa waa lugeyneynaa maanta waxaan duubeynaa vlog yaraan duubeynaa in santar xaafadeena ku yaalaan rabnaa inaa wax yar shopping kasoo samaysano maalin walba baawur lama qaadan kare waxaan dhahnay lugtaa caafimaad ku jira maanta ha la lugeeyo soo baxa soo baxa asxaabey waa kana asxaabey waa soo gaarnay santarkii weli gudaha uma sii gelin waa kana qaybihiisa ugu horeeyay ah hadda ka bilaabaynaa kan eh waxaan soo galnay primarkan soo galnay maasha allah dharkii samarka waa ujeedin kalaradii oo kala nooc eh waa kana gudihiisi kaamirada kor uma qaadi karee saxaabey dadka oo meesha shoppingka ka sameysana xoogaa waxaa roon inaa ixtiraamtid aadan ku qabanin wajiyadoodii marka hoosa u dhigay nala socod wanaagsan waa kana qaybi boorsooyinka soo gaarnay saxaabey boorsooyinkii waa kuwana ayu color laakiin wax jaban ma jiro wax isoo jabiyeen ma laha inkastoo primarkaha aysan baqaaliba ahayn boorsooyinkiisi dukaamada badiba uu ka raqiisan yahay laakiin marmaray dhulka soo dhigaan qaybtan waa qaybtii kabaha kabaha qayb ay wax kasoo jabiyeen way jirtaa laakiin in kabaho dhamma soo wada jabinin waa kana dhulkay ku wada daadaadiyeen dadka shaqaalaha maasha allah shaqo badana u taasho qaybtan waa qaybtii kabaha labiska waaye aroosadii meelaha lagu aadaayey ani bluugaasan soo qaatay light bluuga aada u qurxoon yihiin maasha allah qiimahoodan waa qiimo aada iyo aada u jaban qaybtii oo waxaan soo kornay koraan soo aadnay oo alaabta guryaha decorationka lagu sameynayay inta waxaan kasoo gatay alaab yar saxama iyo alaabta oo sharaxaadan kasoo gatay soo baxa saxaabey banaankan bixinaa waqtigiiyaa dhacay waxaa imaanay ba 12 saac lixdii galabnimaan soo galnay 8 waa la xiraayey marka dukaankan primarka xoogu u weyn yahay dhexdiisaaba waxaa waaye intaasoo dukaan laisku furo la eg yahay marka asaa waqti naga qaatay soo socda dukaanka lama geli karno waxaan rabnay inaan kafee xagga ku yaala aadno fariisano waxaan rajaynaynaa kafeega inuu furan yahay laakiin markaan ag tagno ayaa waxaan arkaynaa kafeegii in la xiray markaasaa haddana lug kusii noqono insha allah xaafadeena ku aadnay waa kana asxaabey saa ujeediinba meelaha kaamirada aan hoos u dhigaa ujeediin dadaa joogo ma rabi dadka inaa wejigooda ku qabto waa kana alaabta shoppingka aan soo gatay gaariga ii saaran tahay laakiin xoogoo dhiba igu aheed inaa idin tuso markaan soo qaaday kana soo qaaday kaasa soo qaaday inaa idin dhaho ilmo yaraan waday ilmaha yarna iyo kaamiradii iyo gaarigii aan riixayo waa iska fahmaysiin aaday u dhib badan tahay ama ilmihiyaa kaa baxsan karo oo dukaankaaga dhex dhumi karo marka ilmahaadana wax walba ka muhiimsan idinkana waxaan rabay inaa wax idinla idinkana asxaabey waxaan rabay inaa idin la qaybsado meelihii aan tagay inaa idin tuso ilmihiina in la ilaaliyo aada iyo aada muhiim u tahay marka asxaabey waa kasa shoobin xogooyaan kasoo sameystay boorsooyin aan kasoo gatay kabo alaabta guryaha lagu sharxo saxme eh marka waa kasa soo socda asxaabey waa kana waxaanu dukaama ku yaalaan asxaabey saa ujeediin nasiib dara laakiin waa la wada xiray intoodii u badan way wada xiran yihiin shaqaalaha gudahay ku jiraan laakiin albaabada way u xireen saa u jeediinba dadkiina wayba yaraadeenba oo soconayay markaa imaanayna dad badanaa soconayay dadki hadda way kala tageen waa kana subardaraaga noogu yaalo buutisa ku yaalo wax aanu ku yaalin dukaan aanu ku yaalin waa yar yahay ma jiro ma dhihi kari dukaamo badan oo aanu ku yaalinaa jiro laakiin dukaamo oo badanna waa haysanaa subar daraagaanayta wax badanaa ka helaysaa maasha allah alaabta oo wejiga lagu nadiifsado meekabka qiimihiisa isagana ma xumo maasha allah soo socda asxaabey
وكانا جيسكي سكالتو بوركاسو كو قرية هاي بحال كان بيرتان ليرو مقع كو قرية ساو جيدين دو كان سنتر كمقع عيسي بري ماركي دين عاسو نغمري سو سعودة كافيجيا سو فيرمينا سحابي انو فرية هاي انو كرية هاي وكانا كافيجا اسعني وكوستي مركا وانا حرنا سوري وان كسو نقوني marka saxaabay waa soo baxnay waxaan soo aadnay dukaan la dhahayo asda oo aad ii aad u weyn intii ishaada qabataba wallahi uu ka dheer yahay oo muxuu aha dukaan kale ku fadhiyo masha Allah wax walbana waa hayaan qaybta dharka taa waa qayba aad u weyn inta waxaan u soo aadnay saxaabay dhar oo wiilkayga iskuulkiisan dhar kaga soo raadiyay iyo shopping oo cunto ay inaan ka gato waa marka xaga soo dhameysanay inta soo aadnay marka asxaabay intaas ayaan rabaa inaan videoga kaga baxo waxa idin leeyahay caafimaad badan idin kaga tagay salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh.